kusoo dhawaada warbixin kooban oo caafimaad aynu ku eegi doono waxa loo yaqaano malnutrition ama nafaqo darrada. Intaynu ku guda jirno daawade, warbixinteena waxaynu soo qaadan doonaa waxay tahay nafaqo darradu, waxyaabaha lagu garto amba astaamaha lagu garto, sababaha keena, iyo sidoo kale sida ugu habboon ee looga hortegi karo. Daawade aynu ku bilowne, nafaqo darradu waxay noqonaysaa dheelitirnaanta ka jirta qaadashada nafaqada ee uu qofku afka ka qaadanayo iyo sidoo kale xaddiga uu jirku u baahan yahay oo aan isku dheelitirnayn ayaa la odhanayaa nafaqo darro. Sidoo kale nafaqo darrada waxaa la odhan karaa waa jirka oo aan helin faytamiinadii uu baahnaa sida faytamiinis iyo sidoo kale mineraariska. Daawade waxaynu imikana isleegi doonaa bal sababaha keena malnutritionka amba nafaqo darrada. Kow waxaa ka ah qofka oo qaadan waaya nafaqadii uu jirku u baahnaa iyo sidoo kale dhibaato ka jirta nuugitaanka nafaqada jirka ku jirta isla markaasina uu qofku qaatay. Waxaa kale oo sababi karaa inkamka amba dhaqaalaha qofkaasi oo hooseeya. Waxaa sababi kara oo kale mental health amba xanuunada ku dhaca maskaxda waxay sababi karaan nafaqo darro. Waxaa sababi karaa poor nutrition oo ah nafaqada qofkaasi oo xoog u hooseysa. Daawade imikana waxaynu isleegi doonaa calaamadaha lagu garanayo nafaqo darrada amba qofka inuu ku jiro malnutrition xaaladda loo yaqaano. Kow qofkaasi oo abateedku uu ka yaraado, qofka oo xiisayn waaya inuu wax cuno isla markaasina wax cabo, qofkaas oo dareema daal aad u badan, sidoo kale qofka oo dareema qabow badan, miisaanka qofka oo lumaa, sidoo kale depression amba isku buuq qofkaasi ku yimaada, maqaarka oo qalala amba dry skin, sidoo kale waxaa yaraataa levelka jirka energy-ga ku jira. Qofkaasi waxaa lagu garan karaa amba uu isku arki karaa infection-ka oo ku soo noqnoqda, sidoo kale caloosha oo bararta, qofka oo kar waaya amba intiisi dhaafi waaya, iyo sidoo kale daily activity-ga oo qofka oo hoos u dhaco oo yaraada, qofkaasoo ay ku dhacdo hair loss wax loo yaqaana amba timaha oo qofka ka daata, muurka qofka oo kolba isbedela, qofkaasoo oo maqaarka uu kasoo yaaco finan. Daawade waxaa jira laba qaybood oo loo qaybiyo nafaqo darrada oo la yidhaahdo over nutrition iyo sidoo kale under nutrition oo ah qofkaasi inuu qaato nafaqadii jirka looga baahnayd oo aad u yaraata amba aad u badata, laakiin ta aadka u badan waxay tahay nafaqadii jirka qofku u baahnaa oo aad hoos ugu dhacda amba yaraata. Sidee baa looga hortagi karaa malnutritionka amba nafaqo darrada? Qofkaas oo qaata cunto caafimaad qabta iyo qofka oo isku dheelitira cuntada uu qaadanayo oo laga heli karo mineraalis iyo sidoo kale macdanaha uu jirku u baahan yahay, qofka oo afka wax ka qaata, iyo sidoo kale in la sameeyo wax loo yaqaano early diagnose amba la ogaado hore loo ogaado qofka inuu yahay malnutrition ama nafaqo darro hayso si markaasi dawadii ugu habboonayd loo sameeyo oo loo daweeyo qofkaasi ayaa lagaga hortegi karaa malnutritionka. Daawade dawada ugu habboon ee qofka nafaqo darrada la siin karo waxay tahay iyadoo laga kaabo oo la siiyo nafaqo.